waa maxay u jeedada hadaba laga leeyahay? arrimahan qoladan mucaaridka iyo guddoomiyahan xisbiga uu wada ujeedadu ka leeyahay waa maxay? annagu haddaanu booliska nahay waxaanu aaminsannay kow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo booliisku maadaama ka shuruucda socodsiiyahay aanu sharciga iska hortaagin waa kow. laba, inay doonayaan bulshada inay idhaahdaan waxaan berita samaynaya ma kuu sii sheega, berita waxaan samaynayo ma kuu sii sheega. waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho, booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. dabeedna markay dadkaasi wax shidaan ama dadkaasi wax ridaan ee boolisku ay qabtaan inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. inay isku dilaan qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo booliskoo saaxiibka dadweynaha, oo booliskoo naftii dadweynaha, oo booliskoo ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Soomaaliland tahay meel fawda ah oo dhibi ka taagan tahay oo dimuqraadiyada ka jirin oonu sharci ka jirin oo wixii la doono laga sameeyo. ugu dambayn, waxaanu aaminsanahay boolisku waa ciidan qaran, waa calaamadii qaranka, siduu wasiirkuba sheegaya halkaasu calankii qaranka ku sitaa. ma qiimeyn karaan xusbi iyo gruub iyo organization iyo cid gaari. markay ciidanka booliska taargit ka dhiganayaan, xusbiga waxaa laga doonayaa inuu siyaasadda taargit gareeyo, inuu dowladda xusbiga kale ka soo jeeda taargit gareeyo, inuu dowladda dhaliilaheeda kale taargit gareeyo. markuu ciidankii qaranka oo ciidankii sharciga socodsiinaya sharciga hawsha qaranka taargit gareeyo ee uu dhaliilo, waxaan u arkaynaa in qarankii la farafarayna anagu arkayna, in qarankii la dhaawacayaan u arkaynaa, taasaan u arkaynaa. ugu dambayn, shaqada booliska iyo go'aanka booliska, boolisku dadweynuhu u shaqeeyaa, qaranka oo dhan buu u shaqeeyaa, amniga gudaha oo dhan buu mas-uul ka yahay, xisbiyada mucaaradku waa ka mid. aniga iminka nimanka la socdaa waa booliskaygii, iyaga nimanka ilaalinaya anaa xukuma, amnigooda mas-uul baan ka ahay. cid kasta uu qarankan ka mida boolisku mas-uuliyadda arrimaha gudaha booliska ka mas-uul. boolisku mudaharaad bilaa sharciya ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. waxba yay dadweynaha kasii dhaadhicinin, waxba yay gaalada ka dhaadhicinin, waxba yay cidday doonaan ka dhaadhicinin inay sharciga gacanta ku soo qaataan ee waxay doonaan sameeyaan. mudaharaadka qofku xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, xaq buu leeyahay isagoo gruuba isagoo shaqsiya, xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadini in la doorto inuu wax doorto. anigu imika in la doorto inaan wax doortaba xaq baan u leeyahay, laakiin imika inaan madaxweynaysu sharxan xaq baan u leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha xaq buu leeyahay, adigaaga niga soo horjeeday bahalkii horeya xaq baad u leedahay. waa inaad xusbi gashaa, waa inaad musharaxa noqotaa, waa inaad xeer ku ogolaada, adigoo marka horena dastuurku ku ogolaaday inaad xaq u leedahay in lagu doortiyo inaad wax doorto. sidaasoo kale ninna xaq uma laha inuu iska mudaharaado. muwaadin baa tahay, distoorkaa ku ogol, laakiin xeer low number 51 soo mar, wasaaradda arrimaha gudaha soo mar, waanu ku ilaalinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. haddaanu xeerkaa aana soo marin oona distoorkii qaranka u hogaansanayn, waxaad noqonaysaa nin fawda wada, waxaad noqonaysaa nin khalkhalgelin abni wada, waxaad noqonaysaa qof qarankii meel kaga dhacaya waa kaa hor imanayna. booliskoo shaqadiisii u taagan loogu talagalay public order, xasiloonida qaranka u taagan oo suuqyada loogu talagalay taagan baad u imanaysa. shaqo kasta oo maaragtay sharciga aan waafaqsanayn boolisku ma ogolaanayo. waa waxaanu u dhaarsannahay cashuurta muwaadinka laga qaada mushaharna loo siiya, cashuurta muwaadinka laga qaado ayaa mushaharna loo siiya. muwaadinkuna xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu amnigiisa ilaalino, iyo xaq noogu leeyahay, qof kastaa noogu leh, hooyadaa noogu leh, adigaaga nimika wareysanaya iigu leh, dowladdaa iigu leh, islaamaha qof kasta oo reer Soomaaliland
xaq bay u leeyahay amniga mushaharka cashuurta aniga laga qaado waxa la ii siiyay inaan amniga ilaaliyo kaasaan ilaalinaya qofka sharci darro ku soconayaana waa qof amniga soomaaliland waxyeelaya waa qof soomaaliland dhaawacaya waa qof sharcigii dalka ka hor yimi waa qof ay waajib ugu tahay inaan labada gacmoodba ku qabto xildhibaanku.